asalaamu calaikum raxmatulahi wabarakatu soo dhw daaadayal meelkaa usugatiin saddex dhaqanoo runtii dhaqano badanoo yaabla bulshada kusoo biiray oo aad iyo aad looga naxo haseyeeshe way sii kale halis badan yihiin lama tarakoobi karayo lakin waxaan jecelahay aniga saddexii muuqday oo aan kasoo xulay inaad la wadaago o mid waxa weyaan dhaqanka ah qof inuu dadka u sheego subxaanakalyaa cadiim been halis ah oo naxdinteeda leh oo dadku markay naxaan oo yaabaan oo fajacaan o qofkaas hadhowtoolaamaqofbeentii la jala samaysanayo ama qofki o hadhw raal ahaada markaase qofkii barihii bulshadaayuufuranaya ama tiktokmfaceooqofkaba la yaqaanaaba taas oo kunoo qof baa ku xidanba akeed qok halkaa lagu daiyo a waa dhaan aad aa soo baay mara dadwawen ama waa ina diini qabato

marka dadkaasina dhaqankaasia mara dadka iminka wanaagsanaa ee bulshada xidadada u ahaa ayaa in badanoo kamida la siibaya markaaa si bushadu udhacdo da dadka indhaa aaee dadadad kala hayy dam maali walba culimada caayaa dadka wanaagsana caayaa waaan dadkiiba wa qaybtii waxa yaraatay wanaagii samaysma qofxumaantiisumaasamaysma

laakiin qof mustaqbal siyaasadeed oo diyaarsan oo dhisan oo habaysan oo dadka oo qofkan ify akriadiisba anfacaysa maaha wa magacii siyaasasita oo ugaarsad awadmada reer galbeedk waxyaabaha ay aadaaugu hormar wa kami sistamyadooda waxay ku dhiseen waa trssrsct qofka sistamka markuu ku jiro siyaasi yahay eu dowlada kamid yahay